hadda maanta gabadha aad dhihi kartid tiktoka waa ugu sharaf badan tahay oo aniga familkayga ka saar halkaas iga dhig familkayga gabadha aad dhihi kartid waa ugu sharaf badan tahay tiktok lagu dayashee leedahay in lagu daydo waa gabadhee sababtoo qof kastaba gabadh buu ku dayasho sheegaa waa gabadhaas gabayda social media lagu dayanayo oo sharaf leh miya ha haddii su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan hadday noqoto gabadha hadday dhacdo gabadha familkeeda ma ixtiraamtaa familkeeda waxay dhaqanka wixii ka mid ah ama waxyaalihii oo brefatkooda social media ma soo dhigtaa taasna way ku jirtaa saas hadday noqoto aniga waxaan ku raacsanahay gabadha la leeyahay caanka maxay dhaxayaan milyanka haysato aniga magaceeda ma aqaan soo qor walaalayaal gabdhaha caanka magaceeda soo qora milyanka haystaan sundu saciid sumahan maya gabadh family ku sheego raxma roos dad family ku sheego family okay ii sheeg markuu yahay gabdhaha milyanka haystaan waa inaad soo qortaan walaalayaal dad wax soo qoray intee degan yihiin lagu yiri Nairobi iyo meelahaas ma joogaan wadamadan koray joogaan hudda amuun gabadha ay dhahayaan family haddii la dhaho gabadha hudda amuun ay dhahayaan waan ku raxsanahay waa gabadh familkeeda wixii bareefad ah ay xifdinayso waa gabadh dhaqamadeeda kale way xun yihiin balse bareefadkeeda wixii familkeeda ah social media ma imanayaan waa kugu raacsanahay boqol waa kugu raacsan weligayga ma arkin hudda amuun gabadhan la leeyahay iyo ninkeeda oo dhahayso ninkayga waan isdagaalsannahay ama wixii social media bareefadkeeda ay keenayso weligayga ma arkin hudda amuun horta waa laandheere waa gabar sharaf leh gabaraan jeclahay oo maanta aan kugu raacsanahay waa wallaahi aniga AJ ah waa kugu raacsanahay hudda amuun waa gabar fiican sharaf leh oo ku maadsan tahay waana ku faraxsanahay inaa hudda amuun soo qaatay sababtoo ah gabadha waxaa waay markii maaragtay video kasta soo gelisaan daawado waaye aan ayadii ninkeeda yarka sharmaarka qabo yar fiican waaye marka wallaahi ma kaa filaynin laakiin waa maadsan tahay maxaa ku jeclaatay marka oo maxaa qaasa ku jeclaatay anigu waxaan ku jeclaaday qof gabadha muslimadda waa inay ninkeeda wixii bareefadkeeda ah inay soo bulsho ay soo dhigto ama wixii bareefadkeeda fartun badbadarku waad aragto soomahan عطوش واد أرك سومان عطوش واد أرك سومان marka hudda amuun waa gawar familkeeda ilaalsanayso sideeda kale waa gawar iska macquul ah wayna isqaawisaa mararka qaar laakiin waxaan ku raxsanahay aniga familkeeda sharafteeda way ilaalsataa midaas aadan ugu taageersanahay hudda amuun hadaa maqlaysid waa ujeedaa waxaa u malayn jirta weligaa in lagaa soo horjeedo dhalinyarada laakiin ninkaan u jeedaa wadaadka dhan oo sheekada hadalkayga hala gaarsiiyo maanta inuu maarata kugu haysto uu ku wato aniga AJ